wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta cadaaladda beeraha qorsheynta qaranka ayaa waxay habeenimadii xalay ka qayb galeen afur uu soo qabanqaabiyey safiirka imaaraadka carabta oo fadhiya dalkaasi jabuuti afurkani oo uu fidiyo boqorkaasi sacuudiga ayaa loo qabtay haldoorka kala duwan ee gobolkani awdal iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda soomaaliland maamulka gobolka iyo degmada munaasibadani oo ujeedadeedu daarnayd in loogu mahad celiyo dhammaanba dadkii ka qayb qaatay gurmadkii dadkii duufaanadu ay ku waxyeeleeyeen deegaanada xeebaha gobollada awdal iyo selel ayaa waxa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maayirka degmada boorama maxamed xuseen maydhan oo uu mahad celiyey mas-uuliyiintii afurkani ku soo marti qaaday ayaa waxa uu sheegay. Allaahi wabarakaatu. Runtii afurka waan guddoonnay, hadalkuna wuu inoo furan yahay. Hadal kastaana wuxuu leeyahay maqaamkiisa. Maanta hadalka waa la iga weyn yahay. Wasalaamu calaykum. dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhar oo ku hadlayey magaca culimo oo diinka kala duwan ee gobolka awdal iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolka awdal ayaa waxa uu sheegay. Ka awdal runtii waan ka mahadcelinaynaa, aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, waad mahadsan tahay baanu leenahay. Waxaanu ku darayaa intii sheekh cabdilaahi afradii waa kaa guddoonaye dhibaatada gobolka taalle ee kale ee duufaantu keentay iyana inaad nagala qayb qaadataa baanu jecelahay, kaana codsanaynaa inaad naga gaarsiiso safiir dowladda sacuudiga si degdegana aad nooga soo jawaabtaan arrinka. Wa billaahi tawfiiq. Iminkan waxaan ku soo dhammaynayaa hadal badan oo kale ma yaal. Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay bara saabka gobolka awdal ayaa waxa uu sheegay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida halkaa ku qoran waxaad arkaysaan in aw marsiqaadka aw fidiyey maktabka jabuuti maktab ligaasa ah maktaqaadkaasi oo fidiyey khaadimu lxarameyn ashariifeyn boqorka mamlaka alcarabiya sacuudiya oo fidiyey. Marka munaasabaddu waxay tahay uun waan guddoonay marsiqaadka boqorka aw noo fidiyey ee maktabka jabuuti uu soo mariyey ee maktabkii jabuutina wasiirkii awqaafta iyo diinta ee sheekh khaliil aw ku marsiqaaday. Waxaan intaa raacinayaa waan guddoonay waxaa nooga fadhisada duufaantu ay ku dhacday sidaa annaga aad nooga fadhiseed noogu marti qaaday iyagiiyo xaasaskoodii iyo caruurtoodii gurmad deg deg ah dowladda mamlaka alcarabiya sacuudiya inay la soo gaadho. Asalaamu calaykum. ugu dambeyna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda soomaaliland oo ku hadlayey magaca wasiiradii ka soo qayb galay munaasibaddaasi. Qofka hadduu maarata marti qaado waxaa lagu ducayaa ilaahay subxana watacaala cuntadaa uu bixiyey ilaahay kuwa abraaro saalixiin ay u cunaan dadka soomaalida ay ku afuraan malaa'igtuna ay u ducayso ayaa loogu duceeyaa. Intii baan anoo idinka wakiila ugu ducaynaya khaadim alxarameyn ashariifeyn munaasabadda qaruxda badan ee inoogu dooray annaguna ka xukuumad ahaanna aanu nidhi maadaama arda soomaali lagu magacaabay bal gobolkii dhibaatada yar ka dhacday ee sida fiican way gurmaday mahadnaq annaka u sidna madaxweyne qaranka iyo madaxweynka uga sida ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Madaxweyne qaranka iyo madaxweynka soomaaliland labadaa mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdillahi ismaaciil waxay runtii soo fareen munaasabadaas inaan uga mahadceliyo reer gobolka awdal iyo selelba sida wanaagsan isku duubnaanta leh ee runtii sheekh ciisele ka dhawaajiyey ee weligeedba ku caan ku ahaydeen xilliga abaarta waa isku duubnaadeen ciddii uga hor jawaabtay ee abaartii 2015kii nagu dhufatay gaar ahaan walaalaheeni inoo soo doolay ay dhibaatada badan ku dhacday innakana ay waxay naga soo gaadheen sidii looga gurmaday iyo sidii aad u noqoteen dadkii u horreeyey ee maxaanku raadaayey caalamka u muujiya dhibaatadu intay leeg tahay isla markaana ka geysta gacan idigoo isku duuban tiyo ayaadna waxay ku xigtay musiibadii labaad ee nagu dhacday ee ahayd dabayshii.